بسم الله الرحمن الرحيم هبي ونكسن داوضي الميل والبوات جوكتان حالكن وتلفشي كغران كسوماري يدكو سودو واد ابراهيم اشكا قرمت كابارها وهدهان وكلات كداوتان هبي ونوالبا مارك لقربة هبي اني مدى جمعها اس ان تي في وهبي اني مسبتيه احد يسو قلي ستاريخ دو حكواستي سنتا فري لباتن كبش سقالات سنتك اللبوكون لبي لباتن على ابراهيم اشكا ان هبي ونوالبا هدهان وكلو حانو قهل لنا حالة يقودن بي بارها بان يكون فتو قبل دل كينا oo inta badan bulshada Soomaaliyeed aysan ku baraarugsareen abaar aad u daran ayaa haatan waxay ka taagan tahay gudahan dalkeenna hawo u sii kala darnaadaan gobolada dalka dad ayaa abaartu u geeriyooday kuwo badan qarka waxay u saaray yihiin hadii ay waayaan gurmadkii loo baahnaa in abaartaas ay u geeriyoodaan waxaa haboon bulshada Soomaaliyeed ay la waxsiin ay ka qayb qaataan gurmadka ay horboodeyso dowladeena dhexe maadaama walaal Soomaaliyeed aad haatan u tabaaleysan yihiin oo ay wajahayaan cunto la'aan, nafaqo darro, hoy la'aan iyo biyo yari intaba. Barnaamijkeena ayaa u gudagalayna qodobada caawa ku daawo doontaan waxa ugu waaweyn hadii Rabbi idmo deegaanka Cala Kibir ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ee maamulka Galmudug waxaa haatan ka taagan xaalad adag oo dhanka nolosha ah iyadoo bulshadii halkaas ku nooleed ay isku darsantay abaaro iyo colaado wareys arintaas ku saabsan barnaamijkeena ayaad ku daawo doontaan qodobada kale waxaa ka mid ah dhalinyarada gobolka Mudug oo is abaabulay ayaa deeq raashin ay wixii gaarsiiyeen dadka deegaanka ee iyadoo xilli abaareed wajahayaan dagaalka kula jira kooxda arxanka daran ee Shabaab. Qodobada kale waxaa ka mid ah ciidanka xoogga dalka ayaa deeq raashin waxay gaarsiiyeen boqolaal qoys oo abaaraha saameyn ay ku yeesheen argagixisada deegaanadooda ay kasoo barakiciyeen. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaa barnaamijkiina ku daawo doontaan barnaamijka caawa waxaa halkan ka tabinaya anigu ah Yunus Duran Cali. Maanta waxaan halkan aan soo istaagnay in aan ummadda Soomaaliyeed la wadaagno magacaabista mudan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah inuu xiriiriyo hawlgalka ama arrimaha humanitarian. Wadere rabaadke qalbi haade udifteena waruhu waxaan magacaabay gudi qaran oo ka kooban wasiiro hukoomada ka dirsan culimada Soomaaliyeed kooxda ganacsiga iyo bulshada rayidka gudigaas waxay u xil saaran yihiin jihaynta iyo taabagelinta iyo taageeridda hawlaha gurmadka abaaraha. Habeen wanaagsan daawadayaal meel walba oo aad dunida ka joogtaan in ku dhow 6 milyan oo Soomaali ah kuna nool gobolada dalkeena ayaa haatan waxa wajahayaan xaalad aad u liidata oo dhanka nolosha ah waxaa haboon bulshada Soomaaliyeed ee la waxsiiyay inay ka qayb qaataan gurmadka ay horboodeyso dowladeena dhexe maadaama walaalada Soomaaliyeed aad u tabaaleysan yihiin abaartu waxay gaartay heer laga cabsi qabo inay isku beddesho macluul guud ahaan ayay abaarta ka jirtaa dalkeena
dad ayaa u geeriyooday, kuwo badan waxay qarka u saaran yihiin inay u geeriyoodaan. Taasi waxay sababtay in dadkii reer guuraaga ahaa maadaama xoolahoodii ay ka baabeen inay u soo hayaamaan magaalooyinka waaweyn ee dalkeenna iyagoo naftooda la baxsanaya. Barnaamijkeenna ayaan u gudagelaynaa saaxiibayaalee deegaanka Cadakibir ee gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug waxaa ka taagan xaalad aad u adag oo dhanka nolosha ah, iyadoo bulshadii halkaasi ku nooleed ay iskugu darsantay colaado iyo abaaro. Argagixisada arxanka daran ayaa haatan dib weyn ku eedaa bulshadii ku nooleed deegaankaas iyo tuulooyinka ku dhow deegaanka Cadakibir oo horey argagixisada ceelkii halkaasi ku yaalay ee dadka reer guuraaga biyaha ka cabi jireen qarxayo ugu xiray iyo isgaarsiintii deegaankaasi. Maamulka deegaankaas oo la hadlay barnaamijka gurmadka abaaraha ayaa sheegay in argagixisada arxanka daran deegaanada qaar oo ay weli ku sugan yihiin diidan yihiin in wax gurmad ah la gaarsiiyo. Waxaana ay sheegeen bulshadii ku nooleed deegaanadaasi haatan xaalad aad u adag oo gaajo, biyo la-aan, cunno yari iyo nafaqo darro isugu jirtay wajahayaan. Guddoomiyaha deegaanka Cadakibir Daahir Daa'uud Ugaas oo la hadlay barnaamijka gurmadka abaaraha ee telefishinka qaarka Soomaaliyeed ayaa waxaan ka wareysanay xaaladihii ugu dambeeyey ee dhanka abaaraha ee ka jira deegaankaas, waxaana qeyladhaan aad u daran uga ka muujiyey xaaladda ka jirta deegaankaas. Waxaana ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda dhexe iyo bulshada Soomaaliyeed alle waxsiiyo ka dalbaday in gargaar degdeg ahi la soo gaaraan maadaama dadka reer Cadakibir ay iskugu darsoontay abaar iyo colaado. Guddoomiye soo dhowow, bal faahfaahin naga sii, annagoo kaaga mahadcelinayna waqtiga ee jaaniska aad na siiday xaaladda ka jirta deegaanka Cadakibir ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Halo, mahadsan tahay Yunis Turan Cali, waan idinkala mahadcelinayaa xiriirka aad la sameysteen. Haddii aan ka warbixiyo xaaladda deegaanka degmada Cadakibir ee gobolka Galgaduud, waa runtii xaaladaha hadda si guud dalka ka jirta marxalado kala duwan ay dalka ku jiraa dabcan, oo xaalad abaar, xaalad colaadeed labadaba way ka jiraan. Dan ka hormaro abaarta, si guud waxaa la qabnaa Soomaaliya gaar ahaan Galmudug, waa runtii abaar aad iyo aad u daba dheeraatay oo ilaa afar xilli oo maaragtay isku xigxiga, oo laba xilli roob la sugayay iyo laba xilli jiilaal intaba aan roob la helin. Marka waa runtii waa iska dareemi karaa qof kasta oo maaragtay wax ka fahmayo, khaasatan markii abaar ay dhacdo dadka aadka u saameysaa dadka xoolo dhaqatada weeyaan, waana dadka deegaankan u badan oo intooda badan dadka xoolay dhaqdaan. Marka xaaladaas maaragtay abaareed oo xoolihii qaarna maaragtay ay baktinayaan, qaarna ayagii ay rabaan in wax la siiyo, dadkii noloshoodii ayagana caadi ahayn oo maaragtay dhaqaalahooda walba xoolaha ku xira, xoolihiina wax nacti aysa lahayn. Marka runtii waa xaalad kulley biniadanimo ka jirta oo dhanka abaarta maaragtay aad ayay saameyn ugu yeelatay. Cadakibir bulshadii ku nooleed waxay haatan wajahayaan xaalad aad u liidata oo dhanka nolosha ah, sida cunto la-aan, nafaqo darro iyo biyo la-aan. Intaa waxaa u dheer inay wajahayaan abaar iyo colaado oo argagixisada dadkii halkaasi ku noolaa ama tuulooyinka ku dhow Cadakibir ay barakicday. Marka ma jiraan wax gurmad ah oo ay heleen bulshadii halkaasi ku nooleed? Horta si kooban haddii aan marka hore u warbixiyo deegaanka, intii aan xataa weerarradan cusub ee nimankan maaragtay sharwadayaasha aysan ku soo qaadin, waxaa adkeed in gargaar la geeyo. Oo waxaa dareemi kartaa qolooyinkan maaragtay donoriska wax ka soo qaata ama NGO-ska ama aan ahayn, meelaha inta badan aad seefka u ah ayay wax geeyaan, laakiin meelaha shaqsi qaban waxba ma geeyaan. Intii dhowr sanaana runtii hubanti la-aan xagga amniga ah ayaa ka jirtay deegaankan iyo deegaanada u dhow. Marka waxaa horta caqabad ahayd in wax la gaarsiiyo, oo sida meelaha qaar oo hore oo meelaha amniga ay u helaan oo abaaruhu ka jiraan wax la gaarsiin karo, horta meel wax la gaarsiin kara maysan ahayn. Dad tashigooda iyo xoolahooda wax yarka ka helaan ku nool bay ahaayeen. Haatan oo colaadii ay maaragtay sii xoogaysatana wayba kasii adag tahay. Waxadda sidaasi gargaar ah oo Cadakibir iyo nawaaxigeeda soo gaaray haba yaraatee ma jiraan. Markii dhowaan la burburiyey guddoomiye ceelashii biyaha ee deegaanka ee argagixisada qarxyada ay ku xirtay iyo isgaarsiintiiba, maxay ahayd dhibaatada biyo la-aanta ee dadka deegaanka iyo xoolahoodaba soo gaartay? Horta waxaan rabaa sawir inaan ka bixiyo deegaanka meelaha ugu dhow oo biyaha leh, meesha la yiraahdo dhanka bari baxda ka xigta oo u jirta ku dhawaad 40 kilomitir, ayadaa biyo dhankaas ugu sokeyso. Dhanka maxaa la dhahaa galbeedna waxaa ka xigta dhagax dheer, iyadana waxay u jirtaa 25 kilomitir. Dhinaca koonfurna qayb
gudoomiye adigoo aada u mahadsan bal haddii lagu yidhaahda qiyaas ama qofkii aan aqoon u sharax xaaladda dhabta ah ee ka jirta deegaanka cadakibir iyo tuulooyinka hoos yimaadaba oo qaarkood haatan argagixisada ay gacanta ku hayaan maxaad ku qiyaasi lahayd? waxaan ku qiyaasi lahaa amaba aan hubaa qiyaas la-aan ama qiyaasin oo xaqiiqo ah in dadkaas ay ku nool yihiin xaalad bidig bini-aadannimo midda ugu adag. sababtaan kuu sheegaa waxa weeye, kow, horta nolosha amniga u horreeya amni ma haystaan, biyo lacabana ma haystaan, cuntona ma haystaan, xooluhuna daaquma haystaan. dadkan xoolay ku tiirsan yihiin. xoolaha waxaa loo isticmaalaa dad reemiga u yaqaaniin, middeeda waxgasho waa la gataa, midda kalena waa la dhaqaaleeyaa. markii xoolihii marka laga waayo mid la gado, dadkiina aysan ku xiray noloshooda meel kale oo aysan ganacsi kale lahayn, meel kale laga taakulaysan jirin, waxyaabihii humanitarianka laga helayay maaragtay gargaarka bini-aadamnimona aysan la gaarsiin karinin. qof walbaa dareemi kara culaysku intuu leegyahay sad laba xilli roobaadna la waayey. haddii marka aan soo koobo, waxaa ka jirta aboon biyo haysan, lacag haysan, xoolahaagii maaragtay qaarna ay baqtinayaan, qaarna ay ku daba jiraan. wixii aad suganaysay waa dareemi kartaa xaaladdaas, qof walbaa fahmi kara. marka waa xaalad maaragtay qatar ah haddii ilaahay subxaana watacaala uusan roob keenin ama maaragtay colaadan iyo maaragtay mushkiladan jirta aan ilaahay ka dulqaadin. fariintaada u dambeeda gudoomiye maxaad kusoo afmeeri lahayd ama fariin ah ama baaq ah u diri lahayd bulshada soomaaliyeed si gaar ah deegaanka uga soo jeeda ee ku nool gudaha dalka iyo dibaddiisaba ee ummadda soomaaliyeed ee alla wax siiyey hay-adaha deeqda bixiya iyo dowladda dhexe iyo maamulka galmudugba? horta marka koowaad waxaan ilaahay weydiisanaynaa dhibtaan haysa horta inuu naga dulqaado. maaminsannahay haddii aan ilaahay naga dulqaadin horta cid naga dulqaadaysa ma jirto. laakiin fariinta aan rabo inaan u diro dowladda federaalka, dowlad goboleedka galmudug iyo dadka kasoo jeeda deegaanka ee ilaahay wax siiyey, in dadkii maaragtay deegaanadan ku noolaa cadakibir kaliya ma ahan, laga soo bilaabo eriyada qayb maaragtay xataa ka koonfur dadka joogay soo barakacay, dhanka maaragtay qalaanqal, dhanka caliweyd, dhanka dhuumoodle, sabshurufle, baalandheer, abuurey, dadkaasi dhammaantood waa barakac. biyo ma haystaan, baad kalena ma haystaan, allihii weynaa subxaana watacaala ay sugayaan iyo dowladda soomaaliyeed iyo shacabka soomaaliyeed, khaasatan dadka maaragtay aqrabada ah oo deegaanka kasoo jeeda. waxaan dhihi lahaa dadkaasi maanta waxay u baahan yihiin inaad caawisaan, gacantiina ayay u baahan yihiin, gargaar ayay u baahan yihiin, aad u fidisaan. maxaa yeelay maalinta la fiican yeelay soma baahna, maalinta baahida laysu qabo qofkii ku garab istaagaa dadka kale wuu kaga sokeeyaa. marka waxaan idin leenahay u istaaga inaad maaragtay dadkaas aad gargaartaan. waana rajaynayaa ilaah subxaana watacaala culayskan inuu naga dulqaadi doono oo qof walba deegaankiisii iyo meeshii uu ka yimid si nabada ugu noolaan doono. mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, si isku mid ah ayay abaaraha dalkeenna uga jiraan. gobolka mudug wuxuu ka mid yahay deegaanada sida weyn abaartu saameysay, waxaana u dheer in halkaasi ay ka jirto iyadana colaado argagixisada halkaas ay ka horinayaan. dhalinyarada gobolka mudug oo is abaabulay ayaa deeq raashina waxay gaarsiiyeen ciidamada dadka deegaanka is abaabulay argagixisadan kasoo horjeeda, maadaama dadka reer guuraaga ah iyagoo oo aada u hubeysan abaarana wajahaya la dagaalamayaan argagixisada. waxaana ay habooyin dadkaasi maadaama
xoolo iyo dad kale ku tiirsan yihiin gargaar degdeg ah la gaarsiiyo si loo dhiirigeliyo ciidamada dadka deegaanka ah maadaama xilli abaare lagu jiro ayaa waxaa la gaarsiiyey kurmadyo kala duwan oo ay iska soo aruuriyeen dhalinyarada gobolka mudug. Warbixin arrintaasi ka hadlayda waxaa inoo soo diray Baashi Cali Xaashi. muwaadiniinta soomaaliyeed ee ku nool gobollada dalka ayaa u diyaar garoobay qorshayaasha maleeshaadka nabadiidka al-shabaab lagu xoreynayo deegaanada iyo degmooyinka dhacaa koonfurta iyo bartamaha soomaaliya. magaalada Qaydaro oo ku taalla bariga gobolka Galgaduud ee bartamaha soomaaliya ayaa ka mid a meelaha hadda muwaadiniinta soomaaliyeed ay ka dhiidhiyeen dhagarta iyo sidoo kale dhibaatooyinka muwaadiniinta soomaaliyeed ku hayaan maleeshiyaadka gobolka u dhacay al-shabaab. si loo dhiirigeliyo ciidamada deegaanka ee ku hulan la dagaalanka maleeshiyaadka nabadiidka al-shabaab ayaa dhalinyarada ku nool gobolka mudug ee bartamaha soomaaliya waxay deeq raashina gaarsiiyeen ciidamada deegaanka ku sugan magaalada Qaydaro ee gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka. dhalinyarada ayaa tilmaamay inay raashinka ugu talagaleen inay ku garab istaagaan ciidamada uu istaagay la dagaalanka maleeshiyaadka al-shabaab. sida ognahay nimankan al-shabaab qawaarijta waa niman aad u dhib badan, waa niman runtii aan aqoon qof shacaba iyo qof maamula iyo midna aan kala soocin. boqolaal qof oo shacab ah oo waxba aad galabsan dileen. marka in laska dhiciyo runtii qof walba meesha uu joogo wuxuu ka awoodo dagaal inuu qayb uga qaato mudan yahay. waan ka warqabaa Qaydaro dhibaatada ay u geysteen iyo wiilasha nooga maqan. runtii oo maanta ay nooga dhintay dagaalkaas. runtii marka haddii annagu aan jiifanno aan reer Qaydaro aan aaminsanna in dagaalku ka socda hiiraan ama Galgaduud ka socda inuu annagu uuso qayb naga ahayn haddaan aaminsannahay taas ma soconayso. maamulka magaalada Qaydaro iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ayaa dhankooda ka mahad celiyey deeqdan raashinka ah oo dhalinyaradu ay soo gaarsiiyeen ciidamada deegaanka waxayna tilmaameen in ka maamul ahaan ay ka go'an tahay la dagaalanka iyo sidoo kale ciribtirka maleeshiyaadka gobolka u dhacay ee argagixisada al-shabaab. markay uga jirto raashinkii iyo dawada iyo wixii magaalada jira saanada bay ragga ururka dhalinyarada ay ku aadan yihiin waana ka soo baxeen. dawadii iyo raashinkii waa keeneen, wixii kaloo kaalmaana waa la garab taagan yihiin awooddooda. waa mahadsan yihiin dhammaantood ururka dhalinyarada oo Sidiiq uu guddoomiyaha u yahay iyo waftiga kaloo la socda Maxamed iyo ba'ah oo raashin leh oo rasaas leh wax walba lala soo gaaray. waxaan ka hadlaynaa qawaarijta. qawaarijtu waxaan ku maqli jirnaa waddan, waxaan ogaanay maanta dalka inay meel walba sagiir iyo kabiir iyo nin Soomaaliya wax u bartay iyo nin shayba iyo ari iyo awr midna ayna iska tegin. dad dal iyo dal iyo dad ay ka tegayeen aan la arag. markii aanu aragnay waa is abaabulnay. waxaan isku abaabulnay god iyo geed iyo meesha ay ku jiraan iyo hadday Soomaaliya geeska ugu shee tagaan inaan uga daba tagno inaanu rag iyo dumar baabuurta raacna iyaga daraadooda iyo colaadooda. waxaan marka raggaas wax noo keenay oo is soo abaabulay oo dhalinyarada waxa ay noo keeneen waa uga mahadcelinaynaa haddana sidii baa baahidii u jirtaa. Baashi Cali Xaashi, raadiyaha iyo TV-ga qaranka, Qaydaro. mar kale habi wanaagsan saaxiibayaal, meel walba oo aad joogtaan gudahan dalkeenna waxaa ka jirta xaalad aad u liidata oo dhanka nolosha ah. abaaro daran ayay dadkeeni wajahayaan, waxaana laga cabsi qabaa in ay isku bedesho macluul. ilaahay waxaan ka barineynaa in abaartu ka habsata dalkeenna laganaga dulqaado, annagana waxaa habboon maadaama aan ahnay dad islaam ah Soomaali ah in isku gurmanno oo aan marka koowaad iscaawino. walaalaha Soomaaliyeed alla waxsiiyey kuna nool gudaha dalkeenna iyo dibaddiisaba waxaa habboon in gurmadkan ay ka qayb qaataan. markan waxaa ku soo dhawaataan iyadoo wareysiyo iyo warbixino kale ay noo hareen fariin kooban oo ka hadlaysa xaaladda abaareed ee ka jirta gobollada dalkeenna. waddanka maanta annaga gobolka aan joogno waxaa ka jiro col iyo abaar. waa labada ugu xun ee bini aadam qabsato. dadkii colna waa ku kacay, abaarina way ku kacday. jambiyaramisa
gurigeega galaashiisana waa looga qadsan yahay ogow halag a kaaga dambeeya ninka saas yeelaya walaaga kaaga dambeeya ku daya nabigaaga soomaaliyey isu naxariista soomaaliyey isu caawiya soomaaliyey dalkiina waxu qabsada qofka ceelkii laga gubay ee raashinkii laga gubay ee gurigii laga gubay ee aan weelo wax ku cuno haysan ee weelo biyo ku qaato haysan abaar la joogay laba sano aan roob ku diin maxaad isleediin gedee koonfurta soomaaliya ciidanka xoogga dalka ayaa waxay deeq raashin ah gaarsiiyeen boqolaal qoys oo abaaraha si daran u saameeyeen deegaanadoodiina ay ka soo barakiciyeen kooxda arxanka daran ee shabaab warbixin arrintaasi ka hadleeda iyo xaaladda abaarada ee ka jirta gobolkaasi waxaa inoo soo diray wariyahiina cabdifatax akhyaar taliska ciidanka xoogga dalka keliya kuma hurana dagaalka lagula jiro argagixisada al-shabaab waxaana gurmad bini-aadinimo ay u fidiyaan dadyooga ku nool gobaha cadowga laga xoreeyey halkan waa deegaanka baardheere ee gobolka hiiraan waana mid ka mid a deegaanadii muddada dheer argagixisada ay ka talinayeen taasi oo dhowaan soo gashay gacanta ciidamada qaranka waaxda simig oo fulinaysa amarka taliska ciidanka xoogga dalka ayaana maanta gargaar raashin nuucyo kala duwan leh gaarsiisay ku dhowaad 210 qoys kuwaasi oo la daalaa dhacayay saameynta xun ay ka dhaxleen xukunkii gumaysiga argagixisada al-shabaab saadaam aadan maxamed waa taliyaha waaxda war isgaarsiinta iyo wacyigelinta taliska ciidanka dhulka waxa uu sheegay in ciidanka xoogga dalka ay dhinac kasta ka saaciidi doonaan shacabka ciidanka dalka xoogga dalka soomaaliya maanta waxay soo gaarsiiyeen tuuladan 240 qoys raashin ciidanka xoogga dalka soomaaliya waxay u barateen inay shacab ka xoreeyaan soomaa maanta waxay soo gaarsiiyeen raashin maanta ciidanka soo gaarsiiyeen waa maasantihiin ciidanka xoogga dalka soomaaliya kaliya inay shacab la dagaalamaan ma ahan waa inay dalka xoreeyaan waa inay dadka shabaabka ceelas ka gubeen ee raashin siiyaan waa in gacanna qoray ku wataan gacanna dalka waxu gaarsiinaya gargaar ceelasda gube idin qodayaan waxaa waaye dadkii soo barakacay abaarta saameyso colaada saameyso shabaab xoolihii ka qaatay guriga gubeen ay wax siinayaan marka ciidanka xoogga soomaaliyeed waxaa iin samarisay waaxda simad ee xiriirka shacabkii bulshada isku xirto marka waxaan ka rabnaa in soo ciidanka xoogga soomaaliyeed iyo dowladda soomaaliya inay garab taagan tahay in adiga u garab taagsaan waa u garab taagan tihiin balan ma tahay waa maadsantihiin shacabka soomaaliyeed waxaa waaye ciidanka xoogga soomaaliyeed waa garab taagan yihiin waxaadan ka rabnaa in shabaab lala diriro in waxaadan ka rabnaa in xogtana soo siiyo si aad ila shaqaynayno oo dhiigga idinku bixinayno dhiigga idinku shubayno gacanna ah raashin iyo ceelas idinku qodayno inaa adigkana shabaab soo xoolaydi kama qaataan shabaab soo guriyadii kama gubin shabaab soo ceelasha idin kama gubin badelkeeda annaga waa shabaab aadin ka xoraanaynaa ceelasha idin qodaynaa raashina waadan siinaynaa marka ducadan la garab taagnaada garabna siiya insha allah annaga waadin dhimanaynaa waana idin jihadaynaa insha allah laba xidigle axmed cumar oo ka socday waaxda simig ee taliska ciidanka xoogga dalka deeqdana lasoo marsiiyey ayaa dhankiisa xusay in ciidanka xoogga dalka uu sidan oo kale gargaar deg deg ah gaarsiin doono goob kasta oo laga xoreeyo cadowga ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed khaasatan isku xeerka shacabkii ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed ee simig waxay gargaar bini-aadnimo ay soo gaarsiiyeen tuulooyinkii laga barakacay oo dadka ay ka barakaceen tuuladan oo keli ma aha tuulooyin badanaan gaarsiinay raashiinka oo iskugu jira raashiin cunnimo oo deg deg ah iyo daawooyin iyo cuntooyin fara badan annagoo ka duulan tageyna amarada taliyaha ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed goob kasta oo laga xoreeyo nabadgidka al-shabaab sidan oo kale ciidanka xoogga dalka waxa ay gaarsiiyaan gargaar deg dega oo bini-aadinimo si loo samata bixiyo dadkii halkan ay ku dhibaateen jireen nabadgidka al-shabaab cabdifitaax akhyaar warbaahinta ciidamada deegaanka baardheere ee gobolka hiiraan intaas caawa waxaan saaxiibayaal ku shaafmeeraynaa barnaamijkeeni gurmadka abaaraha ee telefishinka qaranka soomaaliyeed intaa barnaamijkanu caana ku kulmi doona saaxiibayaal waa inoo habeen dambe waxaan ilaahay ka barineynaa in abaarta ka jirta dalkeena allaniga duqaado waxaana haboon maadaama aan ahnay dad soomaaliyeed walaalo muslimiin ah soomaali ahay haatan wajahayaan xaalad adagoo dhanka nolosha ah inaan anaga caawino oo aan marka koowaad anaga isku gargaarno Oh,